lataliyaha amniga ee madaxweynaha soomaaliya oo u waramay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku aadan qorshaha kala guurka ee ciidanka admis uga baxayaan gudaha soomaaliya xuseen macalin maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ee ka go-an tahay inay dhammaystirto oo qorshahan si ay ciidamada soomaaliya uula wareegaan guud ahaan amniga dalka soomaaliya sidoo kale waxa uu meesha ka saaray in dowladdu ay dib u dhigayso bixista admis maadaama weli dalka ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana al-shabaab la tadhiya amniga ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in bishii lasoo dhaafay ay juun ay dalka isaga huleeleen ilaahi laba kun oo askari islamarkaana kuwa kale e dalka ay ka bixi doonaan marka la gaaro soddonka bisha sebtembar waxaa kale oo intaase uu ku daray inay kalsooni buuxday ku qabaan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo sannadihii lasoo dhaafay samaynayay dib ukabasho sidoo kalena tir ahaan kordhaya kadib markii ay heleen tobabarro gudaha ah iyo kuwo kaloo dibadda ah dowladda soomaaliya haddiiay u aragto inay dib u dhigato den iyaday u soo bixi doontaa laakiin hadda qorshonaoguma jirto in aan dib u dhiganayno oo qorshaheennu waxay tahay sidii aan uga dhabaynay juune laba kun iyo saddexiyo labaatan inay labada kun baxdo ayaa waxaa noo qorshaysan sebtembar soddonkeeda in aan kala wareegi karno qorshihii aan kala wareegin lahayna waa wadnaa guddigii farsamo oo la isla saaray oo hawsha maaragtay talada ka bixin lahaa tala bixinay leeyihiin na waa shaqadoodii waa bilaabeen marka annaga ka dowlad ahaan marna nooma qorshaysna hal maalin oo dheeri ah in a ciidamadaas ay maaragtay ajnebiga ah oo runtii soomaaliya wax badan ku bixiyey inay maaragtay soomaaliya sii joogaan dowladda soomaaliya dabcan iyada n qorshayaashan aan hore u sharxay oo ah in laga maarmo annagayna saaran tahay shabaab in la defeit gareeyo waa prerequisite ama waxa looga maarmi karo marka taas ayaa xoogga noo saaran labo waxaa xoogga noo saaran in aan ciidamo awoodeedi leh in aan dhisanno xilligaas eeka dhiman hadda desembar laba kun iyo afariyi labaatan hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan admis ee ciidamada xoogga dalka ku wareejisay ilaa iyo lix saldhig oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha soomaaliya si kastaba arrimahan waxay imaanayaan xilli weli dalka uu ka socdo guluf dagaaloo ka dhana al-shabaab kaasuu gelay wejigiisa labaad waxaana la filayaa in dagaal ka hatan ay ku soo biraan wadamada deriska oo la isku idhaahdo dalalka safka hore waxaana ka mid ah kenya itoobiya iyo jabuuti ku shuba shan iyo toban doollar oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ahsubaornxdig al ibarhal afargees